in aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado, ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana baarlamaanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbanayd 17-kii Sebtembar. Waa la socotaan heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2022-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin kara la yidhi. Tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo. Xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlayaa iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo mudukororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su-aalahaasna weydiinaya, ajendaha maanta waxaa waaye qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u ogolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka ayaa intuu kulan ka socday carqaladeeyey khudbaddii madaxweynaha. dalbuuxa oo go'aan leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ayaa qiray in ay jirto sida uu sheegay faragelin shisheeye oo dalka lagu hayo. Ma aha goob mucaaradna ma aha, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Marka shacabka iyo qaylada dan ma aha inaas dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla, masiiri ah, ummaddana naga sugeysa. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo samareeb 4 aan oran karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalaheen aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxweynaha uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo. Iyo xildhibaanada golaha shacabka runtii saaka meeshaan markaan duruuf runtii aad iyo aad u qallafsan oo qaab daran ayaa ka jirtay. Guddoonka guddi aan u dirna waa la shireen, waxaanan isla qaadanaa 3 qodob. Miidiyaha oo dibadjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka in la soo daayo oo gudaha ay soo galaan ummadda u tabiyaan waxa ka socda golaha shacabka dhexdiisa. Khudbada madaxweynaha wax aan ahayn doorashadii la ii igmaday in dalkan ay ka dhacdo iyadoo maanta 48 saac ay ka harsantahay muddoxileedkiisii waa ku fashilma waxaan ahayn oo madaxweynuhu uu ka sheega golaha shacabka horti lama arko. Waxaanan isleenaa waxaas wax ka gadisan aan u qorshaysnaa, laakiin duruufta baarlamaanka ka jirta iyo qodobada guddoonka iyo baarlamaanka xubnaha golaha shacabka isla qaateen marka u arkay ayaa umindhaa dib uga laabteen. Isma lihi madaxweyne Soomaaliyeed ayaa gola shacab inta hor yimaado ummadda Soomaaliyeed matalay ayuu sidaas u hadlayaa. Aniga marna kumaanan fikirin, runtii ceeb ayay ku tahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu dalka isku wado, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka isku wado. Daahir Amiin Jiso oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in faragelin lagu hayo dalka sida uu sheegay madaxweynahan ay wax ka jiraan, maadaama markii hadalkaasi uu sheegay xildhibaane ka tirsan baarlamaanka ay ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa waxaa laga dheehan karayaa in maag ka taagan yahay dowlad goboleedyadii, khaasatan 2 dowlad goboleed ee isku soo celceliya Jubbaland iyo Puntland ah, inuu aad iyo aad maag ugu taagan yahay oo doorashada uu ka qaban waayo. Sidaas ayaa laga dheehan karay in dowlad loo wada dhan yahay in qabtana ay muhiim tahay. Waxyaabaha kale oo muhiim kale waxaa weeye in
faragelin ay jirto faragelin shisheeye inay jirto aniga hore buu u ogaaday markuu madaxweynaha yiri faragelin ay jirto beesha caalamka faragelin Soomaali ku haysa ama faragelin nooc kasto ay noqoto oo faragelin ay jirto oo wax ka baxsan Soomaaliya ah xilibanadii muxuu ahaay arintaas aaminsanahay ay sacab qigre ah ay qaadeen kaasina wuxuu ahaa xiliban daahir amiin jeeso oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna u dambeeyay warbixinta wariyaha Yunus Duran Cali midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa nasiib daro ku tilmaamay fashilkii ku yimid shirki doorashada ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa faafaynta warkan haya kadib markii natiijadan uu ku soo dhamaaday shirka madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku maamul goboleedyada dalka ka jiray ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud shirkaas oo diirada lagu saaray hanaanka ay u dhicayso doorashada dalka isla markaana wax qodob ah ayaa laga soo saarin ayaa arintaas wax lagu xumaado waxa ku tilmaamay midowga mashruuciinta Soomaaliyeed kadib markii maanta kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho xilbanaanta labada aqalay baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid ah iyo ururada bulshada rayidka Maxamed Cabdiraxmaan Siirin oo ka mid ah midowga mashruuciinta ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya loo baahan yahay talo mideysan inay la yimaadaan shacabka Soomaaliyeed kaasoo lagu badbaadinayo dalka waxa kulantay in hay'adii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhamaatay mandate-koodii oo madaxweynaha ugu dambeeyay ay bari ku agtahay waxa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb ku soo fashilmay dowlad goboleedada iyo dowlad federaalka inay ka soo bixi doonto qaab doorasho heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17 September 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxa nasiib darro ah in meeshii wax heshiis ah aysan ka soo dhicin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan waxaad ogtihiin maalinka 8-da ah in ay hay'ad in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo oo bishii December 27-deedii la soo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso intii ma aysan dhicin dadka Soomaaliyeed rajada ugu dambeysay oo rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodob oo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo shiiyo hadda waxaana si darro ah in madaxweynaha federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiis ah uusan la soo gaarin dowlad goboleedadii waxaan ogtihiin saddexda qodob oo la isku hayana inuu saldhig u ahaay khilaafkeeda inuu asaga oo ahaay mid uu saldhig u yahay marka arintaas maadaama aysan ahayn arin hore dalka uga dhici jirtay in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhamaado doorashada qaabka lagu gali lahaana aysan cadeynin waa arin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgarada Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir mideysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu gali karo in la helo Siirin ayaa la weydiiyay kulanka maanta uu madaxweyne farmaajo ku hortagay xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay la mid tahay muddo koror si loo raadinayo hay'adaha dawladda waxa uuna ku jawaabay ka shaki kuma jiro maxay yahay waxaad cadeyn u ah markii uu aaday madaxweynaha Dhuusamareeb baarlamaanka hore u soo balansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo koror soo baarlamaanka u weydiisto marka waa maanta waa inuu muuqatay taas wax oo hadal ah oo anaga aan qabno maahan maxay yahay hadii niyad sami iyo niyad wanaag iyo heshiis Dhuusamareeb madaxweynuhu ku aadi lahay baarlamaanka hore uma sii balansadeen marka taas wax shay ku jira maahan anaga 8 February dastuurka sheegaya idinkaa wada og dadka Soomaaliyeedna ogihiin madaxweyne kastoo la doorto mandate-kiisu inay 4 sano tahay taas baa shay ku jira anaga go'aankeena tashiga qaybaha bulshada aan wadno marka wixii ka dambeeyaan talada inay ra'yigeena soo bandhigeyna waan idin la wadaageynaa waxaa soconaya dadaal lagu xalinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay waxaana xusuusid mudan in madaxweyne farmaajo xalka gaarida arintaasi uu ka dalbaday inay la garab galaan xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii maanta uu hortagay markana Dhuusamareeb wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in halkaasii uu ka socdo haatan shir gaar ah oo u dhaxeeya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkan oo ah mid albaabada u xiran warbaahintana aysan qayb ka ahayn ayaa la sheegaya in madaxda ay ka arinsanayaan xaaladda dalka kadib 8 Febraayo oo ku eg waqti xileedka madaxweyne Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble halka madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horeeyay saacado un
xalay waxa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhamaaday shirkii dhuusamreeb uga socday madaxda dawladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir xaaladda dalka ayaa galay jabi cakiran oo aan la saadaalin karin.